بسم الله الرحمن الرحيم كلن تي وعنا وناكسن داود يالي دي لهانتين ميل كستو اتشوكتان قوب كستو اتكسو قنتين يحلي كستو ايدين تهي مركلة واحد كسو دواتان غيبتي افراد اي برامجك انا كسمال اي اي ميل قليسو شركة دي اسكارسين تعاسرق اي سمتل برامجك كسمال او مر اي سند كي لبيو طبناد اي سحريرا ادو قد داون اي سان وربهين تاكوه دا شافكا سوماليقا انت بدن برامجك كسمال اي واحد دي رد اللوغو سارا سيدي بلشادة اهلوغو فايدين لها قارهان سيدي لو بري لها waxyaabaha ku saabsan dhaqanka afka Soomaaliga aqoonta guud iyo sidoo kale su'aalo diini ah oo inta badan lagu weydiiyo barnaamijku inta uu socdo bulshada kala duwan ee ka soo qayb gasha waan idin ka mahadcelinaynaa muddo dheer ee aad ku taxnaydeen daawashada barnaamijka Kasmaal ku soo dhawaada mar kale qaybta afraad ee barnaamijka oo habeen kasta 9ka fiidnimo aad kala socotaan qayb ka mid ah warbaahinta ku hadasha afka Soomaaliga barnaamijkan waxa idin daadihin doona anigu waa Saciid Aadan Jaama mar kale ku soo dhawaada kulanti wanaagsan daawadayaal mar kale rabadaan kariim ayaanu dileenahay goob kasto aad joogtaan waxaan jecelahay daawadayaal maalintii shalay sida aynu la soconay barnaamijka qaybtiisii saddexaad Cabdirasaaq oo ka mid ah dadkii ka soo qayb galay barnaamijka Cabdirasaaq Axmed Maxamed ayaa isagoo su'aasha shanaad maraya uu waqtigii inagu gaaray qaybteenani afraadna isaga ayaynu ku furi doonaa isla markaasina aynu su'aalaha halkaasii uga sii wadi doonaa dadweyne kala duwan ayaa goobta ku sugan isla markaasina diyaar u ah inay ka qayb qaataan barnaamijka Kasmaal isla markaasina u soo diyaar garoobay waxaan jecelahay martida maanta ee barnaamijka oo aad runtii ila garan doontaan ayaa waxaa marti noogu ah Maxamed Xasan Cali Waji oo inta afka Soomaaliga ku hadasha ay garanayaan sida aan filayo isla markaasina marti noogu noqon doona kelmadiisana halkan inooga faa'iideyn doona bisha barakeysan ee Rabadaan balse ka hor waxaan jecelahay inaan halkan ku soo dhaweeyo Cabdirasaaq isla markaasina aad shacabka igula soo dhaweeyo waagaag daawadayaal mar kale ayaan idinku soo dhaweynayaa barnaamijka Kasmaal Cabdirasaaq oo aynu ogeyn maalintii shalay inuu waqtigu ka gaaray ayaan barnaamijka ku daafuri doonaa sida aan carabka ku dhuftay Cabdirasaaq Ramadaan Kariim ayaan ku leenahay mar kale ayaan ku soo dhaweynayaa waan dhawaan mar kale waxaan jecelahay inaad soo diyaar garowday isla markaasina su'aashii shalay aad dad badan runtii kala soo kaashatay adigoo maskaxdaada sidoo kale la soo kaashaday waxaan jecelahay inaad si degan uga jawaabi doonto runtii kana soo fiirsatay waqti badanna aad ku soo bixisay sidii aad runtii aad u garan lahayd anaguna waxaan ku rajaynaynaa insha Allah inaad su'aashaasi ku guuleysato isla markaasina aad hore u sii socoto si halkaasi hayaanka su'aalaha aynu uga sii wadno anoo ku rajaynaya ilaa in aad gaadho su'aasha 22-aad oo waa su'aasha ugu dambeysa Cabdirasaaq fursado ayaad haysataa qaybo ka mid ah fursadahaagii shalay toola ayaad soo dhameysatay waxa kuu dhiman in khadka telefoonka aad kula hadli karto haddii aad rabto in su'aashaasi aad cid la kaashato sidoo kale haddii su'aasha sideedaad aynu gaadhno ayaa iyada lafteeda aan kaa tuuri doonaa hal su'aal haddii ay kugu adkaato waxaan jecelahay inaan kuu bilaabo su'aashaadii shanaad ayaan kuu bilaabi doonaa su'aashuna waxay ku odhanaysay qofka gacanta adag ee aan xoolihiisa waxba ka bixin waxaa loo yaqaanaa ba bakhayl ta masuuq ja intaba xa dhabcaal qofka gacanta adag ee aan xoolihiisa waxba ka bixin waxaa loo yaqaanaa ba bakhayl ta masuuq ja intaba xa waa dhabcaal su'aashaasi waad ka soo fiirsatay maan jecelahay inaad isku daydo sidii aad uga jawaab lahayd haddaan ku bilaabooyin su'aasha jawaabteeda eriyadan saddexaa bakhayl iyo masuug iyo dhabcaal intuba horta waxay tilmaamayaan qof aan waxba bixin bakhayl waa carabi labada kalena waxa weeyaan soomaali waana eriyada maxaan ku lahay opposite meaning ka sameeyaa ma macnaha labadaba loo isticmaali karo masuug bakhaylna waa loo isticmaali karaa waxaa loo isticmaali karaa oo kale faxalkiina waa loo isticmaali karaa dhabcaalna waa sidoo kale marka jawaabtu waxa weeyaan insha allahu tacala waxay noqonaysaa maadaama bakhaylna carabi yahay labada kalena af soomaali yihiin wuxuuma noqonaysaa jaad oo ah intaba waqti badan ayaad ku soo bixisay runtii waxaan jecelahay dad badan inaad la soo tashatay weli fursad ayaad haysataa waxa kuu bannaan inaad khadka telefoonka haddii aad rabto aad cid kula hadli karto si su'aashaasi ay kaaga caawiyaan waxaan jecelahay si aynu hore ugu sii socono go'aankaaga ugu dambeeya insha allah jaadasin ku dhisina oo intaba waa hagaag Cabdirasaaq ayaynu eegi doonaa
جوابتيسا جوابتا سداسي ايي صح كو تهي عبد الرساق واشي سي شناد كو غوليستاي وحان جعلهاي انو هلكاسي كسي سكون دونو هلكاسي اين عبد الرساق وهيان كسي ودي دونا اسلام ماركاسي ان اينو سوالها كسي سكون دونا وحان جعلهاي ان قيبتي لخاد يا سو غادي قيبتي لخاد هدي سواشي لخاد غرتو وحا كو بلامي دونتا العقادشدي ان غار اهان بصرا اي شركتو كوغو تلا غشاي soo inta laga gaarayo ilaa su'aasha tobnaad su'aal kasto aad garato oo ka bilaabmaysa su'aasha lixaad waxaad heli doontaa 20,000 oo shilinka Soomaaliland hadii aad gaadho qaybta labaad ee barnaamijku waa 10 su'aalood ku guuleysato waxaad heli doontaa 500 oo shilinka Soomaaliland hadii aad gaadho su'aasha 15aad oo aad ku guuleysato waxaad heli doontaa 1,500 oo shilinka Soomaaliland 20 su'aalood hadii aad ku guuleysatana waxaad heli doontaa 3 million oo shilinka Soomaaliland su'aasha ugu dambeysay ee 22aad hadii aad ku guuleysato waxaad heli doontaa 10 million oo shilinka Soomaaliland waxaan ku rajaynayaa inaad halkaasii gaari doonto su'aasha lixaad ayaan ku bilaabi doonaa ereyga muujad waa af carabi waa af Soomaali ereyga muujad waa af carabi af Soomaali marka uu yahay maxaa uu noqonayaa ba wave تا هير جا عبل حا بيسايد إريغا موجد واف عربي أف صومالي محو كون غنيا إريغا موجد واف عربي أف صومالي محو كون غنيا أفر تاني أيا لغو كلا دورتين أيا با وويف تا هير جا عبل حا أو يدنا بيسايد إن شاء الله هدان سكو ديو وحي نقوني ستادو هير ميل في عانا ينو مرينا وحن تعالي نظهرو سي سعوتو سوالانا أدكا فير ستو أدكو سيد دقانو قو فير سانا سي نو هرو قو سي سعونو إن فرشت كلا أيام كسين ايا وحكو هرلي إن أدو عي كرتو هدي أي سوالش كو قوات كاتو خدكا تلفون كاد عيد عبد الرساق وكلا كاشن كرتو ما يو يقارنت ويقارنت وقوان كاي قودن بي وهاجاك داوود ايال سينو برامج كهرو اوغو سي سكونو وحنا ايغي دونا جوابته او كبخي عبد الرساق سؤاشاسي عبد الرساق تادا ايو يري جوابته سؤاشاسي سداسي اي صح صح كنت هي وهاجاك عبد الرساق سؤاشي تضباد ايا كو بلاميسا ميل في عنا ياد مريسا وحن كو رجينيا ان هلكاسي كسي سكون دونتو ان انغونا وان كو ديري غلينيا سؤالو ما ادكا ان اد رونتي كا جوابي دونتو سؤالها كلي ايغونا كو ديمن su'aasha toddobaad ayaan u gudagali doonaa su'aasha toddobaad ayaan u gudagali doonaa magaalada Saylac waagii hore waxa la oran jiray magaalada Saylac waagii hore waxa la oran jiray ba bender ta awdal ama adal cha salal ha muriya abdursaaq oo wali ma tagtay sal maymati waa xagga uma tagayn xagga oo jaalo uma dhaafin waagaag waagaag inshaallah tigi doonta in waxaan ku rajaynayaa su'aashan inaad garan doonto magaalada Saylac waagii hore waxa la oran jiray waa su'aashii toddobaad meel fiican ayaad maraysa waxaan ku rajaynayaa inaad ka jawaabi doonto runtii aadnaad uga fiirsato magaalada Saylac waagii hore waxa la oran jiray ba bender ta awdal ama adal cha salal ha muriya jawaabta hadaan isku dayo taaday noqonaysaa awdal ama adal way qortooyinka ka talin jiray een meelahaas waxa ahaayeen magacaas ay qaadan jireen taariikhda isku fiicantii wallahi hadu weyn taariikhda waxba ka haya laakiin aad isku ma fiicin meelahanan aad isku fiicin baa kamid taariikh waa hagaag magacyo badan oo isku eeg baa meesha ku qoran waxaan jecelahay inaan fiirsato oo aad ku degdegin een afartaasi weydiimood waxaan jecelahay go'aankaaga ugu dambeeya su'aashii toddobaad ayaan maraynaa meel fiican ayaan maraynaa qaybtii labaad ee barnaamijku ayaan ku dhownahay ما كوات كيسانيسا او اوضل ام ادل واهقاك داو ضيال سؤاشة تضباد يا عبد الرساق اينو ايقي دونا جواب تيدا اينو ايقي دونا سداسي اي صح صح كتهاي عبد الرساق وحاو كتبو ليستي سؤاشي تضباد وحينو قلي دونا ان شاء الله تعالى قيبتي لباد برنامجك قيبتي لباد برنامجك اينو قلي دونا رنتي عبد الرساق ميل حساسي ايو مريا وينو وكعي دونا عبد الرساق فرديقا يا عبد الرساق وكعي دونا ما داما اينو ميل في عنسو وقارني اسلام الكاسين قيبتي سيديداد اينو مرينو
إن وهاجاك دا وضيال عبد الرساق وحى يسوع قاري قيبت لبعض إبراهيم وشكا سواشي سيدادات يسوع قاري وعن ويدين دونا هنتي عبد الرساق ومل في عنا ينمر إن سواشي سيدادات يسوع قاري قيبت لبعض إبراهيم وشكا ينو كلهم نهاي وحن شعلي نظر كاسير هنتي كسي سو عندهن تو إن سواشي سيدادات أيام كوب بلعبي دونا عبد الرساق وبلسين ثانا كوب بلعبي وحن شعلي نهار كشيعو إن سجارة سيدو كل إبراهيم وشكا يو عسوني هين أرضي كصعوتها شامع عدا برعه islaam markaasina barnaamijka qayb iyaguna ka noqon doona hadii ay ku simana halkan aan su'aalaha runtii ku waydiin doono barnaamijkeena ayaynu ku sii soconaa meel kasta joogtaan waxaan idin leenahay ee Ramadaan Kariim anigu waa Saciid aadan jaamac iyo sidoo kale shirkada isgaarsiinta casriga ee Somtel Cabdirsaaq ayaan dib ugu soo noqon doona Cabdirsaaq oo diyaar mu tahay inaan su'aalaha halkaas ka sii wadno insha Allah diyaar baan hayaa waa hagaag ingiriisku markii uu qabsaday Somaliland lacagtii uu ugu yimid ee la isticmaali jiray waxa loo oran jiray ingiriisku markii uu qabsaday Somaliland lacagtii ugu yimid ee uu isticmaali jiray waxa loo oran jiray ba sumuni ta shilin cha rubiyad ha gambo su'aashi sideedada ayaan maraynaa runtii meel fiican ayaa soo gaadhay toddoba su'aalood hore ayaad ka soo jawaabtay wali fursad ayaad haysataa oo ah inaad cid la hadli karto isla markaasina aad weydiisan karto inay su'aashaasi ka caawiyaan sidoo kale waxaad soo gaadhay in haddii ay su'aashu kugu adkaato aan kaa bedeli doono oo su'aal kale kugu bedeli doono fursadahaasi ayaad haysataa maskaxdaadana wadla kaashan karta si fiican su'aashii bedel kale way soo qaadana sumin iyo rubin Cabdirasaaq waxa uu ka faa'iideysanayaa mid ka mid a fursadihii uu haystay su'aashaasi ayaynu ka bedeli doonaa isla markaasina su'aal labaad ayaynu Cabdirasaaq ugu bedeli doonaa waa hagaag su'aasha labaad ee uu Cabdirasaaq codsaday ayaynu bilaabi doonaa intee in le'eg ayuu awr ku socon karaa isagoo aan biyo cabin intee in le'eg ayuu awr ku socon karaa isagoo aan biyo cabin ba 400 oo kilomitir ta 200 oo kilomitir ja 500 oo kilomitir ha oo ah 300 oo kilomitir Cabdirasaaq waxaad ii sheegtay shalay toole in qaybo ka mid ah noloshaada aad ku soo qaadatay dhinaca iyo deegaanka miyiga oo runtii qofka aduun miyi iyo magaalada runtii uu ku soo noolaaday uu ah qof way uu noqonayo qof way araga oo miyigi iyo magaaladiiba runtii wax badan ka garanaya waxaan jecelahay inaad adigoo waayay aragnimadaada ka faa'iideysanaya aad su'aashaasi aad ka jawaabi doonto waqtigu ku bilaabmay lixdan ilbiriqsi ayaad haysataa intee in le'eg ayuu awr ku socon karaa isagoo aan biyo cabin ba oo noqonaysa 400 oo kilomitir ta oo iyaduna noqonaysa 200 oo kilomitir ja 500 oo kilomitir ha 300 oo kilomitir adigoo degan meel fiican ayuu maraynaa su'aashii sideedad ayaynu soo gaarnay waxaan ku rajaynayaa inaad sii socon doonto si degan oo fiican aad isku dayno waxay noqonaysaa 500 kilomitir oo jaad ah 500 kilomitir oo jaad ah Cabdirasaaq qowsaan kuu sheegay meel xasaasi ayaynu maraynaa meel fiican ayaynu maraynaa meel wanaagsan ayaynu soo gaarnay dadweynuhuna intii aad su'aalaha ku jirtay sacabka ayay kugu taageerayeen way kugu dhiirigelinayeen ja oo ah 500 kilomitir ma ku adkaysanaysaa si aynu hore ugu sii socono adigoo maskaxdaada la kaashanayo insha Allah waa hagaag waxaynu wadaagi doonaa daawadayaal ja oo ah jawaabta uu Cabdirasaaq doortay ayaynu sidaasi ku eegi doonaa inay sax tahay iyo inay khalad tahay jawaabta su'aashaasi sidaasi ayay qalad ku tahay waan ka xumahay waxaan ku rajaynayaa insha Allah inaad mar kale aad barnaamijka ka soo qayb qaadan doonto oo aanay noqon doonin markii ugu horreysay aniga iyo shirkadda isgaarsiinta ee Somtel buu kaaga mahadcelinaynaa Ramadaan Kariim ayaanu ku leenahay waxaan jecelahay intaanad halkan ka tegin inaan ku gudoonsiiyo basraac ay kugu talagashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel maadaama meel fiican aad soo gaadhay su'aalo fiican aad ka jawaabtay waa hagaag Cabdirasaaq oo waxaan halkan kugu gudoonsiin doonaa 40,000 oo shilinka Soomaaliland oo ay kugu talagashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel een oo noqon doona basraac ay shirkaddu kugu talagashay waanu kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga runtii aad ku soo bixisay ee barnaamijka Kasmaal waxaan jecelahay inaan saacad gudihiisa joogtaan Cabdirasaaq aad iyo aad ayuu Cabdirasaaq u mahadsan yahay waa hagaag mar kale daawadayaal waxaan idin leenahay Ramadaan Kariim meel kasto aad joogtaan iyo goob kasto aad ku sugan tihiin waxaad guud ahaanba naga daawanaysaan inta badan warbaahinta ku hadasha
afka Soomaaliga barnaamijkii kasmaal oo maraya sanadkii 2019 hadaba waxaan jecelahay maadaama Cabdirasaaq oo meel fiican soo gaaray aanu waqtigu ku sameeyin inuu halkaas ka sii socdo martida barnaamijka ayaa jecelahay inaad sacab igula soo dhaweeyaan qof aad wada garan doontaan runtii aad xiiseynaysaan sheekooyinkiisa iyo sidoo kale tabintiisa baad runtii aad u jecelshiin waxaan jecelahay inaan halkan ku soo dhaweeyo oo aan u yeero Maxamed Xasan Cali Waji inaad sacab igula soo dhaweeyaan ayaa jecelahay waa hagaag waxaan jecelahay mar kale inaad sacab igula soo dhaweeyaan Maxamed Xasan Cali Waji runtii Maxamed Xasan Cali Waji waa qoraa waa saxafi waana mas'uul ka tirsan dawladda waxaan jecelahay inaad runtii aniguna aan ka mid ahay dadka runtii xiiseyn jiray inaan daawado Maxamed Xasan Cali Waji muddo dheerna runtii aan daawan jiray Maxamed marka hore waan kugu soo dhaweynayaa Kasmaal iyo shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel waa mahadsan jiraa dheer ugu horeyn adeer waxaan ku leeyahay Ramadaan Kariim mar kale kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal bal marka hore waxaan jecelahay barnaamijka Kasmaal inaad bal aragtidaada iyo fikirkaaga iyo sidaad u aragto wallahi barnaamijkaasi waa barnaamijyada ugu xiisaha badan buu ka mid yahay siisa fogaalaysa saxaafadda marka laga hadlayo waa barnaamijyada ugu xiisaha badan marka dadka qayb qaadanaya waa interactive program waa barnaamij dadka qaybti ay ku leeyihiin waxa barnaamijyada ugu xiisaha badan leh waa kuwan qofka quli qudbaynayo ama laba madax oo kulo oo isdeed wax isweydiinaya kamse wax xiiso badan yahay alaaba hamin hore daawanaya xataa markaad su-aala weydiinaysaa dhalinyarada iyo hamin koreyaba iyagii barnaamijyada la noociyo runtii waxaan jeclaan lahaa inaan noqon qaar xiliyaada ay noqdaan qaar filfishanadu ay ku dadaalaan inay ka dhigaan sanadka wiigii mar ama bishii mar oo aanay labadaan tulaynaa sugin oo labadyaad leedaho sanadkii laga soo horumariyo waa hagaag waxaan jecelahay mar kale iyo mar saddexaadba waan kusoo dhaweynayaa Maxamed Xasan Cali Waji runtii sheeko way badan tahay sheekadani gaabani dad badan baa kugu xasuusta bisha Ramadaan adigoo ka faa'iideynaya isla markaasina bulshada ku daawanaysa halkan runtii uga faa'iideynaya maxaad soo diyaarisay maxaad jeceshay inaad barnaamijka kaga qayb qaadato wallaahi adeer wax kale ma jiraan waxa weyn horta dadkeena ama bulshada caalamka soo dhaweynayaan hadda siyaasad iyo buuq iyo ishaysad iyo wareerba dhigahooda ka batay iyo indhahoodaba marka waxaan jecelahay maanta inaad ka nasiiyo oo aynan gelin da xaaladaha aynu ka yara nasano aynu ka nasano waa hagaag way anigu waxaan idhaahdaa in marka aan sheekooyinkii meelaha ka wado buuggan aan qoray hadda waan jecelahay inaan tuso oo liyo boqol sheeko iyo sheeko ayaa marka xayeysiinaya waxaan idhaahaa marka kusoo daabshaan hadhaynta qabyaaladda isku soo xagag xagaytaan siyaasadda iyo xaaladaheeda ilaahay ka dib weeye inta geedkan shaytaan afkooda u dareyna ayagoo malqaansan weliba ka kacaan fiidka aqalladiin idinku gafuurka taagaya tagtaan cadhada ha kula dhicin dumarka iyo caruurta soo qaato boqol sheeke iyo sheeko laba ka mid oo risto idinku qosliya seexda hagaag marka anigu waxaan doonayaa hadda inaan idinka sheekeyo sheeko la xidhiidha rabadanta sheekooyinka midda qaar buu leeyay sheekada waxaa layahaa ambaras rabadan kasta radio hargeysan ka sheegi jiray haddana buuggan way ku qoran tahay ambulance baa liyaa nin taallima ilaahay nagama dhige nin taallima oo suunta lagu kari waayey axmed baa la oran jiray ayaa wuxuu qabay gabadh cafiifa oo wanaagsano mu'minada oo iyadu soon iyo salaad midna aanu ka tegi jirin si fiican ilaantaas had iyo jeer soon kasta way istiri jireen waxay ku waanan jirtay war soon waa nin caruurta ku dayn waa riyaan jaarku nagu kacaayin waa laakhiradaada u baq waa xishood gabsi oran jiray naan naga tagnaaya waan lagu waan dhimanayna haddaan soono xaraabe sigaar baa kowigaga siinaysa sahlaan baa la xamili karayn gaajada lafteeda calooshay ololeysa maxaad doonaysaa inaan dhinto markaasi qusul jirtay qusuli maxaad qusulaysaa intaas waaba inta loo shaqaysanayo oleysa xasanaadka inta lagu heliyo intaas wey maama yeeli way ku kari wey sanado markuu sidaa ahaa axmed baa la oran jiray rabadaan taaba abitaaj kuma sii furmaan isaga wuxuu cuni jiray quraac qado casho suxuur afur inta buu cunaa xageeg marka ma habeen isagoo casadii la cunaya oo ay rabadaan markaa tobanka cisho hore dhammaanaya ayuunba maqasay isagoo leh ahablaayo maasitra he beri waan soomaya maasitra alxamdulilah war maxaa kaa soo yeelay markaas beritu waan soomaya markaas alxamdulilahi rabbilcaalamiin waxay istiraataa uu soo hadoobay beer soon bay tiri mas-uulna waraaq iyo qalin soo qaado
ما تجي مية ترتاح ما يصير ما يصير ما حبنا كل شيء لك حال جون سومينا أكتر دي صوب لي صوب استجير هاي بيجي يسوق وسومي يا بول بس هو خير حب حبك أنا سوق عضني حب حبك أنا سوق عضني صح شو قمر حمدي هو يذاهي مركب وده ما يصير مقبض ده إنه كده تم بدناي ما كاسيت لها شراب كب حبيت شراب ما كاسيت شو ما يبقى صور راعي نعم أنا جالس سومين ما كاسيت شو بحري وات هلبو يا نور كيران بقول هلبو يا نور كيران يا نور كيران صح بريسكا دسو دي تعاد كده لعاتك مجي كريم هي واس ورم يا وان ما نجا حورين نكل وان كل صح تمرت تنك بتصور ليش سامبوزا تشتي مجي وكا وحا وحا صوت الله هل ما لبسوا مية هل ما لبسوا مية دورك صبح بيش تقديم بيرو يدو عصر كي كابرنا وطه وشي ايا تشارك دايا ابو سوبر يقول ما هلبي او مدبع سنتين حفظ ميدو عسنس مقاسي تيري كوكوية عروت تلالي افسون تلو كاريلا ايا نوا سوبي ايا روحلو لا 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 هوي بيو قدون نابيتر صح مركي وص عصر كابن بوي ميسيقو استحب حب حب ويستقل لك صح مركب سيقول لا يا حب حب كارنا ترسر وقال كدك شراب قال لوك وحيبي صوبة دي قال لابتر الله تبارك وتعالى دعى مركزه تمرت مادي دم وكسي مركزه مادي هل حبك مسوا هوف بريسك مادي دم هل بك مادي دم مسوا هاني ما يقول لك مركزه يقول داعي الله عيالي يقول داعي لا يسمح لك له مسوا هم بلاس هم بلاس مركزه حلي أنت نصوا همني وحير بير بقول فلانة يلا يسكبنا انتظر يلا يسكبنا انتظر يسكبنا كان بلاس كنقل عليه وحال بير جيني يقول أديات وحال يهول مر وحال أنت عيني الله وقي بوضو بتشين إنه مركز توي مثلا أنت عينا تكوب أبو حوي الله يروح هاي نصيو آمين شو تذكرني أبارطة هاي سال الله يروح هاي نصيو ما له هاي الله وقوبه آمين هل كان نقل عست تذيني حوله هني هنتذيني أي كوكو بتشينا أي دبات خسوا قاعدين وحال لا الله هو بمثقل معنيه كعوين كع ها كجس كوجت بالي يلا هذه وحويان دوبر كفري جدا سلامه هويان كالحارس تبطل أي المهم مركز صعد برانيا هذي كفان وحوري كنا هبو وجيسني مجيلين ودي رجلين هذي رجلين هذه والأوجه هاي نذكر روح بالما يمسن ده الناس وما لنا وين 91 كمر كنا ندل كنا سوق اللي سوى هواين وقرينا تذكر استيبل ما كنت قاعد لحظة كحلانه وحلاه أنت ما أنت هالك وح كوب بتين إلى هنا إلى هاي نبدل خير غبصي وايدين شوقه وهاجاك داوود يا المركلة واحد ندلي هاي رمضان كريم كسر دواده مركو بادي مرصد حادبة برامج كاسمال ورنتي أذكر سعوتان ورباهين تاف كسر مالك قوة هذا شا غيبة كم ده إن واندو كم هاد علني ناد داوود يا شا مالك استوى شوقتان يجوب كستوى كسر جنتين وحنا سجارة وهم هاد علني يا مرتدة برامج كسر جن جوبته وبرامج كسر عضاء إسلام مركاسينا كغيب غاضنية إن هذا واحد شعله هاي نحن كسر دويه مرتدى برنامج شو أن هراو حسي كام عدد برعو متكم إذا أردي دي أيه إن لا شو جا إسلام ركاسينا إن معصوم كوا برنامج ككسمال إن فرنتي صاحب بدي يصير أو كله تاجري أشي سينا يجاب تفريان إن واحد شعله إن هالكم كسر دويه وتعب يقولوا كسر دويسان إن إسلام ركاسينا يكسر هذا كام عدد برعو واحد شعله هاي إن هالكم كسر دويه عبد خالق محمد صودي أو ينوجي مد مجال هذا برع يا حرونت الجبل كتقدر waxaan jecelahay inaad saacab igula soo dhaweeyaan si aan u dhiri gelino waa hagaag waxaan soo dhaweyn doonaa abd khaliq ayaan markala soo dhaweyn doonaa in abd khaliq ku soo dhawow barnaamijka kasmaal iyo shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel oo maalgelisay barnaamijkan waad mahadsantahay walaal saciid aad iyo aad noo dhawahay wana kaga mahadcelin soo dhaweynta een Cabdirisaaq waxaad ka timid magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer jaamacadii Burco ayaad naga joogtay ardaydeedii iyo maamulkeedii waan u mahadcelinaynaa ee runtii adigana waa kaaga mahadcelinaynaa in masaafada intaas leegaad u soo socotay sidii aad barnaamijka uga soo qayb gali lahayd mar labaad iyo mar saddexaad baa ku soo dhaweynayna Cabdirisaaq een bal ka waran magaalada Burco iyo een maadaama aad barnaamijka aad uga timid een si aad uga qayb gasho een arsa markii koowaad walaal waxaan mahadcelinayaa dhamaan shirkadan horta barnaamijka dadheena Somtel ee barnaamijka qiimaha badan oo soo dhaysay ee marka labaad waxaan u mahadcelinayaa isagana TV-gan ee Hon Cable TV oo soo wanaagsan soo tabinaya ee magaalada Burco walaal horta way wanaagsanayd alxamdulillaah
xaaladda abaareed ee jirta oo Ilaahay uu naga soo jeediyay aan baryaynaa. Barnaamijkan aad baan ugu dhowahay walaalnaasanta. Waa hagaag, waxaanu Alla ka baryaynaa in uu abaarahay naga soo jeediyay isla markaasina ummada khayr qabay na siiyo. Bal waxaad ka warantaa Cabdi Khaaliq, barnaamijka ma ku xidhnayd ma la socon jirtay? Saciid walaal, barnaamijkan horta wuxuu aad u soo caanbaxay 2000 anigu deyntan ogaalkayga waa baraha bulshada aan aad ugu soo biray 2015. Markaa laga soo bilaabo 2015 ilaa iyo hadda waan ku xidhnaa, waana si wacan noogu dhegeysan jiray. Wixii ka dambeeyey ilaa 2015 si fiican ayaad ula socotay. Waxaan jeclahay markaas inaad barnaamijka si fiican ugu taxan tahay. Mar kale ayaan kusoo dhoweynayaa, ardaydii baa ku daawanaysa jaamacaddaada, guud ahaan dadka afka Soomaaliga ku hadlay inta badan way ku daawanayaan. Waxaan kuu rajayn doonaa insha allahu tacaala in su-aalaha halkan aan kugu weydiin doono aad guul ka gaari doonto. 12 su-aalood ayaa halkani diyaar ku ah. Barnaamijku qaybo kala duwan ayuu leeyahay. Waxaan jeclahay intaanan su-aalaha ku bilaabin Cabdi Khaaliqow inaan ku siiyo macluumaad ku saabsan ama kaa caawinaya inaad su-aalaha ka faa'iidaysato inaad ka jawaabto. Cabdirasaaqow, fursadaha ayaan kuu bilaabi doonaa. Hal mar ayaad fursad u haysataa inaad cid wici karto oo magaaladii Burco lafteeda aad ku noqon karto, aad kala kaashan karto su-aasha haddii ay kugu adkaato. Waa hagaag, 2 jeer ayaan kaa tuuri doonaa min 2 su-aalood oo iyagana aad fursad u haysato. Hal mar ayaa dadweynaha laftooda ay ku caawin karaan oo iyaguna aad fursad u haysataa inaad weydiisan karto. Haddiiba nasiibku kugu simo oo aad gaadho su-aasha 8-daad iyada lafteeda, waxaad fursad u heli doontaa in hal su-aal aan kaa bedelo oo runtii mid kale aan kugu soo bedelo. Waxaan jeclahay maadaama aad barnaamijka la socotay inaad dib kuu xasuusiyo. Haddii aynu 6 su-aalood gaadhno, Basraac baa ku bilaabmi doona shirkaddu kugu talagashay ilaa laga gaadhayo su-aasha tobnaad qaybta 2-aad. Iyada lafteeda haddii aad ku guulaysato waxaad heli doontaa 500,000 oo shilinka Soomaaliland. 15 su-aalood haddii aad garato waxaad heli doontaa 1,500,000. 20 su-aalood haddii aad ku guulaysato Cabdi Khaaliqo waxaad heli doontaa 3 milyan oo shilinka Soomaaliland. Haddii aad su-aasha 12-aad oo aad su-aasha ugu dambeysa garatana waxaad heli doontaa 10 milyan oo shilinka Soomaaliland. Waxaan kuu rajaynayaa inaad halkan wax la'aan kala tegin, maadaama masaafo dheer aad ka timid oo magaalada Burco ee xarunta gobol Fatog dheer aad ka soo socdaashay. Cabdirasaaqow, diyaar ma tahay inaynu su-aalaha gudagalo aan kuu bilaabo? Diyaar baanahay walaal. Waa hagaag. Su-aasha 1-aad ayaan Cabdirasaaqow kuu bilaabi doonaa. Waxaan jecelahay su-aalaha inaad si degan ugu fiirsato marka aan ku weydiiyo, aad maskaxda la kaashato, fursadahaagana aad sidoo kale aad ka faa'iidaysan karto. Su-aasha 1-aad waxay ku odhanaysaa cudurka cadhada ee xoolaha ku dhaca dhirta dawo dhaqmeedka ah ee lagu daweeyo. Dhirta dawo dhaqmeedka ee lagu daweeyo waxaa loo yaqaanaa ba midhageeljiro, ba midhageeljiro iyo dhiintacab waa ba'da taada, bogax ujeed iyo sidoo kale cinjir, bogax ujeed iyo sidoo kale cinjir, jaada, dhirindhir iyo sidoo kale dhosaq, dhirindhir iyo sidoo kale dhosaq, xaada oo ugu dambaysa gabaldaye. Waa xaggii dhirta gabaldaye, gumar, gubtaanyo iyo sidoo kale gowracato, garas iyo galow. Su-aasha si degan ugu fiirsa Cabdirasaaqow, waa su-aashii 1-aad. Fursadahaagii oo dhan dhammaan waad haysataa, dadkaad la kaashan kartaa, qaybo ka mid a kaa tuuri karaa, cid baa telefoon ku wici kartaa. Haddii aan kugu celiyo Cabdirasaaqow, cudurka cadhada ee xoolaha ku dhaca dhirta lagu daweeyo waxaa loo yaqaanaa ba midhageel jira iyo sidoo kale dhiintacab, ta bogax ujeed iyo sidoo kale cinjir, ja oo ah dhirindhir iyo sidoo kale dhoqos, xa oo iyaduna ah ta ugu dambaysa, gabaldaye, gumar, gubtaanyo, gowracato iyo sidoo kale garas iyo galool. Waxaa samaystaa walaal 2-aad. Waa hagaag, Cabdi Khaaliq waxa uu ka faa'iidaystay mid ka mid ah fursadihii uu haystay. Waxaan jecelahay inaan 2 ka tuuro. 2 ay kuusoo haray Cabdi Khaaliqow, waxaa kuusoo haray ja oo ah dhirindhir iyo sidoo kale dhosoq iyo sidoo kale ta oo iyaduna ah dogax ujeed iyo cinjir.
si degan ugu fiirso waa su'aashii koobaad waxaan jecelahay inaad ila kori doonto jaran jarta ugu horeysa sida walaal markaan su'aashaas ku dayo waxa weeye waa ta oo bagax ujeediyay cinjira waa hagaag si aynu hore ugu sii soconno waqtigan aanu ilaalino ta ma ku adkaysanaysaa jawaabtaada ugu dambeysa ma tahay haa ta ayuu doortay cabdikhaaliq waa hagaag daawadayaal si aynu barnaamijka hore ugu sii wadno waxaan jecelahay inaan jawaabtaasi aynu eegno cabdikhaaliq cabdikhaaliq waxa uu doortay ta ayaynu wada eegi doonaa sidaasi ayay sax ku tahay ambalya ayaan ku leeyahay waxaan jecelahay inaynu halkaasi ka sii soconno oo su'aalaha aynu hore ugu sii soconno dhammaanba fursadahaagi inta badan waad haysataa hal mar ayaan laba jeer kaa tuuray intii kale oo dhan way kuu dhiman yihiin waa hagaag muusku marka uu geedka ku yaallo waxa uu ku bislaadaa muusku marka uu geedka ku yaallo muddada uu ku bislaadaa waxay noqonaysaa ba oo ah boqol maalmood ta sideed boqol iyo kow maalmood ja sideetan maalmood xa boqol iyo sideetan maalmood cabdikhaaliq muusku sidaa isku tihin muuska dee isagoo bislaadin bin cuna marka geedisagoo qaydhin weli maad arag isagoo qaydhin oo geedka yaalla kole dushaa waan ka arkay laakiin dee xog badan kama hayo intu xog badan baa iskahayn intan ku bislaanaya waa hagaag si degan inaad ugu fiirsato ayaan jecelahay si ay usoo baxdo runtii jawaabta saxda ah fursadahaaga laftooda waad ka faa'iidaysan kartaa wixii kugu adkaada dadkaad la kaashan kartaa cid baad la hadli kartaa asxaabtaadii magaalada burco ayaad wici kartaa si ay kaaga faa'iideeyaan waayahay muusku muddada uu geedka ku yaallo waxa uu ku bislaadaa ba boqol maalmood ta sideed boqol iyo maalin maalmood ja sideetan maalmood xa boqol iyo sideetan maalmood su-aashii labaad ayaynu marayna waaye su-aasha markaas ku dayala waxa weeye waa xa oo ah boqol iyo sideetan maalmood xa oo ah boqol iyo sideetan maalmood xa oo ah boqol iyo sideetan maalmood ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa jawaabtaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa si aynu barnaamijka hore ugu sii socono sidaasi ayay sax ku tahay cabdirasaaq aan idhaaho cabdikhaaliq su-aashii labaad ayuu gartay su-aashii labaad ayuu gartay hore aynu ugu sii socon doonaa su-aasha saddexaad ee diyaar mootahay inaynu hore ugu sii socono waa hagaag su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa suuldhabaalo waa hadal haddana waa si gooniya suuldhabaalo waa hadal haddana waa si gooniya waxaa tiriyey ba raagowgaas ta qowdhan ducaale ja sayid maxamed xa maxamed good shimbir waa su-aashii saddexaad waxaan jecelahay iyadana waan kuu rajaynayaa inaad sidii aad uga jawaabtay labadii su-aaladii hore aada uga jawaabi doonto si aynu hore ugu sii socono suuldhabaalo waa hadal hees bay ku jirtaa heestaa ma dhegaysatid waa hagaag waxaan kuu rajaynayaa inaad garan doonto suuldhabaalo waa hadal haddana waa si gooniya ta waxaa tiriyey raagowgaas ta qowdhan ducaale ja sayid maxamed iyo xa oo ah maxamed good shimbir si degan adigoo ugu fiirsanayaan jecelahay inaad ka jawaabi doonto laba ka turaatana waa hagaag cabdikhaaliq mar kale ayuu fursadihiisii ka faa'iidaysanayaa hore ayaan uga tuuray laba su-aalood mar kale ayaan haddana ka tuuri doonaa waxaa kuu soo hadhay ba oo ah raagowgaas iyo sidoo kale ta oo ah qowdhan ducaale waa ba oo ah raagowgaas ba ayaad ku adkaysanaysaa oo ah raagowgaas ba ayaad ku adkaysanaysaa go-aankaaga ugu dambeeya si aynu hore ugu sii soconno laba su-aalooda hore ayaad soo garatay aad ugu fiirso fursado badanna waad haysataa waad ka faa'iidaysan kartaa waad ku adkaysanaysaa waa hagaag daawadayaal waxaynu eegi doonaa su-aasha saddexaad ayaynu eegi doonaa ba ayuu doortay su-aasha saddexaad ayaynu eegi doonaa sidaasi ayay sax ku tahay su-aashii saddexaad ayuu gartay su-aashii afraad ayaynu iminkana u gudbi doonaa cabdikhaaliq maxamed meel fiican ayuu marayaa waxaan jecelay inuu halkaasi ka sii socon doono cabdikhaaliq oo diyaar mooto inaa halkaa kasii socono haa walaal diyaar baana ma islayd halkaa waad soo gaadhaysa ha waa hagaag hore aynu ugu sii socon doonaa ciyaaraha fadhiga lagu ciyaaro waxaa ka mid ah ciyaaraha
fadhiga lagu ciyaaro waxa ka mid ah ba cadaloolka iyo tamaaneyda cadaloolka iyo tamaaneyda oo ba ta dalab iyo shimbiridhaq waayahay ja jabadaanta iyo sidoo kale shaxda xa intaba meel fiican ayaynu soo gaarnay su-aashii afraad ayaynu maraynaa waxaan jecelay iyada lafteeda inaad ka fiirsato fursadahaagii laba ayaad soo isticmaashay waxa weeye walaal waa ta oo dalabka iyo shimbiridhaqa waa hagaag si aynu hore ugu sii socono waqtigana aynu u ilaalino waxaan eegi doonaa daawadayaal jawaabta uu ka bixiyey cabdikhaaliq ee taada ayuu doortay cabdirasaaqow go-aankaaga ugu dambeeya fursado badanna waad haysataa waa hagaag cabdikhaaliq wuu ku adkaysanayaa waxaan jecelahay in halkaasi aynu eegno jawaabta cabdirasaaq ayaynu eegi doonaa jawaabta cabdirasaaq ayaynu eegi doonaa daawadayaal sidaasi ayay sax ku tahay su-aashii afraad ayuu ku guulaystay meel fiican ayuu marayaa waxaan jecelahay inaynu halkaasi kasii socon doono waynu sii soconaa soo maha cabdikhaaliq waa hagaag su-aasha shanaad ayaynu u geli doonaa su-aasha shanaad ayaynu u geli doonaa lacag qaadashadii ayaad kusii dhadhawaanaysaa waa hagaag su-aasha shanaad ayaynu u geli doonaa cabdikhaaliqow su-aasha shanaad ayaa kuu bilaabi doonaa ereyga sharci ama qaanuun waa af carabi marka uu af soomaaliga yahay maxaa uu noqonayaa ba tashi ba tashi ta xaagaan ja qaydo xa oo ah dhaqan waa su-aashii shanaad ereyga sharci ama qaanuun marka uu af soomaali yahay maxaa uu ku noqonayaa af soomaali qaanuun ama sharci waa carabi baa lagu yidhi ta oo ah tashi waxaan ujeedaa ba oo ah tashi ta oo ah xaagan ja oo ah qaydo xa oo ah dhaqan si degan ugu fiirso cabdikhaaliqow ma adka way jilicsan tahay waxaan kuu rajaynayaa inaad su-aashana aad ka gudbi doonto horta walaal laba midna maaha tashi iyo dhaqantana maaha waayahay maxay tahay markaa taad ku adkaysanayso ama aad dooranayso si aynu hore uga sii socono waqtigu waa uu kuu socdaa lixdan ilbiriqsi ayaad haysataa qaybo ka mida waqtigu uu kaa dhammaaday fursadahaagiina qaybo ka mida ayaad haysataa cid baa telefoon ku wici kartaa dadweynaha ayaad la kaashan kartaa si degan adigoo ugu fiirsanaya taa telefoon bana hayaana waa hagaag cabdikhaaliq waxa uu codsaday mar kale inuu fursadihiisa uu ka faa'iidaysto khadka telefoonka ayuu cid kula hadli doonaa si runtii ay uga caawiso siduu jawaabta saxda ah uu heli lahaa cabdirasaaq ayaa hadda waxaan ujeedaa cabdikhaaliq ayaa hadda telefoon diri doona asalaamu calaykum walaal waxaan fadhiyaa halkii kasmaal su-aalihii baa la weydiinayaa su-aal baa walaal la weydiiyaa ereyga sharci ama qaanuun ereyga sharci ama qaanuun waa kelmad carabi ma ogtay marka af soomaali waxaa loo yaqaanaa afar erey baa laysoo dhigay halkan waa tashi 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 xaagaan iyo qaydo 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 iyo dhaqan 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 haa markaa tee weeyeba ma garanaysa walaal waa tashi baad leedahay markaa ereyga ereyga qaanuun weeye qaanuun ereyga haa haa markaa bal taasaan ku adkaysanaya iska dabalanay w
waa hagaag Cabdixaaliq oo waxaan jecelahay su'aashaasi in laga caawiyo isla markaasina ay jawaabteeda in go'aanka ugu dambeeyay adiga iska leh in dadweynaha laftoodu ku harsan yihiin inaad maskaxdaada la kaashato iyo sidoo kale in aad ku raacdo qofkaasi aad telefoonka kula hadashay labadaba adiga ayaa go'aaminaya su'aashaada shanaad waxaan ku adkaysanayaa walaal wajaa qayda qayda waa hagaag Cabdixaaliq waxa uu ku adkaystay ja oo ah qaydo si aynu hore ugu sii socono ja ayaynu wada eegi doonaa jawaabta su'aashaasi ayaynu wada eegi doonaa sidaasi ayay sax ku tahay Cabdixaaliq waxa uu gartay su'aashiisa shanaad Cabdixaaliq waxaanu soo gaarnay qaybtii ama su'aashii lixaad ayaynu soo gaarnay halkan ayaa waxaa kaaga bilaabmi doona shantii su'aalood hore waynu ka soo baxnay waxaa halkan kaaga bilaabmi doona basraac ay shirkaddu kugu talagashay ilaa inta ka sokeysa su'aasha tobnaad su'aal kastood garato 20,000 oo shilinka Soomaalilana oo shirkaddu ay kugu talagashay ayaad heli doontaa wixii ka dambeeyana abaalmarintii loogu talagalay barnaamijka ayaad heli doontaa haddii aynu su'aalaha halkaasi ka sii garanno waa hagaag su'aasha ayaynu toos u gudagali doonaa dhirta geed nugeylka ah dhirta geed nugeylka waxaa ka mid a dhirta geed nugeylka waxaa ka mid a ba xodayga xagarka iyo sidoo kale tobaga ta balanbaalka dharkaynka iyo sidoo kale dhosoqa ja iyaduna waxay ka oranaysaa waadhida kidiga iyo sidoo kale xayramadka iyo sidoo kale xuruunka dhirta geed nugeylka waxaa ka mid a Cabdixaaliq oo fursadahaagii waxaa ku hadhay inaad dadka la kaashan karto maskaxdaadana aad la kaashan karto su'aashii lixaad ayaynu maraynaa meel fiican ayaynu maraynaa waxaan jecelahay amaan ku rajaynayaaba inaad halkaasi ka sii socon doonto dhirta geed nugeylka waxaa ka mid a afarta jawaabood ayaad haysataa tii ay kula noqoto ayaad runtii calaamadin doontaa waa ba'dankaas waa hagaag si aynu waqtiga u ilaalino horena ugu sii socono ayaynu eegi doonaa jawaabta Cabdixaaliq uu ka bixiyey dhirta geed nugeylka ah waxaa ka mid a ba ayuu doortay Cabdixaaliq ba ayaynu eegi doonaa oo ah su'aashii lixaad ayaynu eegi doonaa daawadayaal sidaasi ayay sax ku tahay waa uu ku guulaystay Cabdixaaliq su'aashii toddobaad ayaynu u bilaabi doonaa waxaa kuu bilaabmay in halkaa lacagtii basraac ahayd ay kaaga bilaabanto waxaan jecelahay oo ku rajaynaya inaad hore usii socon doonto su'aashii toddobaad ayaynu soo gaarnay su'aashii toddobaad Cabdixaaliq ma jeceshayna halkaa hore ugu sii socono aad iyo aad walaal waa hagaag diyaar baad waxaan jecelahay si aad su'aalihii hore uga soo jawaabtay kuna inaad uga jawaabi doonto suuradda qur-aanka ah ee aan mar keliya jannada lagu xusin waxay noqonaysaa suuratu yuusuf oo ah ba ta suuratu daaha ja suuratu baqra xa suuratu yaasiin suuradda qur-aanka ee mar keliya aan jannada lagu xusin cabdirasaaqo waxaan ujeedaa Cabdixaaliq waxaynu maraynaa su'aashii toddobaad ayaynu maraynaa meel fiican ayaad maraysaa lix su'aalood hore ayaad ka soo jawaabtay waxaan jecelahay su'aashan lafteedana inaad garan doonto adigoo si degan ugu fiirsanaya suuradda qur-aanka ee aan mar keliya jannada lagu xusinay waa ba yuusuf ta daaha ja baqra xa oo ah yaasiin fursad ayaad haysataa dadka ayaa runtii haddii aad u baahato aad kala kaashan kartaa dadweynaha way ku caawin karaan waxa weeye walaal waa ja oo suuratu yaasiina waa hagaag si aynu hore ugu sii socono jawaabtaada ugu dambeysa waxaa dooratay xaabaa dooratay suuratu yuusuf taha suuratu yaasiin waxa weeye waxaan dooranay mee waa taha wala suuratu daaha suuratu daaha ayaa dooranaysaa oo waa taada su'aashii toddobaad ayaynu maraynaa
qaybtii labaad ee barnaamijka ayaynu ku sii soconnaa. Meel wanaagsan ayaad maraysaa. Waxaan jecelahay adoo si degan ugu fiirsanaya inaad ka jawaabto go'aankaaga ugu dambeeya. Ayaa dooratay. Wa hagaag, waxaynu wada eegi doonaa jawaabta su-aashaasi. Ayaynu daawadayaal eegi doonaa Cabdikhaaliq waxa uu doortay ta'da. Waqtiguna waa uu kaa dhow yahay. Waqtigu waa uu kaa dhow yahay. 7:10 ilbiriqsi ayaa ku haray. Waa hagaag, Cabdikhaaliq oo waad bedeshay ba ayaad ku bedeshay oo ah suuratu Yuusuf. Suuratu Yuusuf ma ku adkaysanaysaa go'aankaaga ugu dambeeya? Waa hagaag daawadayaal, suuratu Yuusuf iyo ba ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican ayuu marayaa. Waxa uu soo gaadhay Cabdikhaaliq qaybtii ama su-aashii 8-aad ayuu soo gaadhay. Jawigu wuu isbedeli doonaa. Fadhiga ayaynu uga kici doonaa su-aalaha inta ka dambaysa. Intaasi Cabdikhaaliqo, weli ma maqashay fadhiga ka kaca? Waa tan oo kale. Meel xasaasi ayaynu maraynaa. Su-aashii 8-aad ayaynu soo gaadhnay. Diyaar ma u tahay inaynu su-aalaha ku sii socono? Waa hagaag, Cabdikhaaliq, su-aasha 8-aad ayaan jecelahay inaan halkan kaa weydiiyo oo aynu barnaamijka ku sii socono. Hal waa yaab, hal waa yaabka yaabkii, halna waa ama kaag. Maahmaahda ninkii tiriyey waxaa la yidhaahdaa ba ina xagaa dheere, ta ina san weyne, ja ina cali qabla, xa dhallin ilaaye. Su-aashaada 8-aad meel xasaasi ayaynu maraynaa. Sidaan hore kugu soo sheegay, meel fiican ayaad maraysaa. Su-aalo badan ayaad ka soo jawaabtay. Tanna waxaan ku rajaynaya inaad ka jawaabi doonto. Dadweynaha ayaa ku hadhay oo fursad ay kugu hadhay haddii aad la kaashanayso. Waa hagaag, Cabdikhaaliq, su-aashaasi dhinaca dadweynaha ayuu runtii la kaashanayaa. Waxaan jecelahay dadweynuhu inay caawin doonaan, isla markaasina su-aashaasi ay ka caawin doonaan. Hal waa yaab, hal waa yaabka yaabkii, halna waa ama kaag. Waxaan jecelahay inay gacanta taagaan cidda ba u gacan taagaysa oo ayna xagaa dheere. Ba yaa gacanta u taagay? Cidna gacanta umay taagin. Waa hagaag, taa ayaynu eegi doonaa. Taa ayaa gacanta u taagay oo inasan weyne, inasan weyne. 4 qof ayaa gacanta u taagay. Waayahay, jaada ayaynu iyadana eegi doonaa oo ah ina cali qablax. Ina cali qablax ayaynu eegi doonaa oo jaada ayaa gacanta u taagay. Hal qof ayaa gacanta u taagay. Waa hagaag, waa hagaag. Xaa ayaynu eegi doonaa oo dhalin ilaaye ayaa gacanta u taagay. Cidi gacanta umay taagin. Cabdikhaaliq, oo go'aanka ugu dambeeya adiga leh, adigaa jawaabtooda ku raaci kara dadweynaha. Inta badan dadku waxay gacanta u taageen ta oo ayna sameyne. Ina cali qablax laftiisa gacanta ayaa loo taagay. Go'aanka ugu dambeeya adaa iskale. Ta oo ah ayna sameyna. Ma ku adkaysanaysaa qaybtii labaad ee barnaamijka? Ma ku adkaysanaysaa? Waa hagaag daawadayaal, Cabdikhaaliq iyo su-aasha 8-aad ayaynu sidaasi ku eegi doonaa. Jawaabta ayaynu sidaasi ku eegi doonaa. Waa hagaag, go'aankaaga ugu dambeeya. Waxaad tiri waan ka laabanaya. Waa hagaag, go'aanka ugu dambeeya adaa iskale. Si degan uga fiirso, u fiirso. Ina sanweyne ayaad mar kale ku adkaysanaysaa oo ah ta'da. Waa hagaag daawadayaal, go'aanka ugu dambeeya ee Cabdikhaaliq ayaynu wada eegi doonaa. Taada ayuu ku adkaystay. Taada ayaynu eegi doonaa inay sax tahay iyo inay khalad tahay. Ta ayaynu eegi doonaa inay sax tahay iyo inay khalad tahay. Jawaabta ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay qalad ku tahay. Meel fiican ayuu soo gaadhay Cabdikhaaliq. Waa u mahadsan yahay. Magaalada Burco ayuu uga soo socdaalay si uu barnaamijka uga qayb qaato. Meel fiican ayuu soo gaadhay. 8-aad ayuu soo gaadhay. Waan uga mahad celinaynaa aniga iyo Kasmaalba. Waan ku mahad celinaynaa Cabdikhaaliqow. Waxaan halkan ku gudoonsiin doonaa masraac ay kuugu talagashay
shirkadda isgaarsiinta ee Somtel waxaad ka jawaabtay 7 su'aalood waxaan halkan kuugu qori doonaa lixaad iyo toddobaad waad ka jawaabtay basraac ay shirkaddu kuugu talagashay ayaan halkan kuugu qori doonaa 40,000 oo shilinka Soomaaliland ayaan halkan kuugu qori doonaa waa hagaag cabdi khaaliq waxa uu ka yimid magaalada burco halkaas ayuu barnaamijka uga soo socdaalay waxaan jecelahay inaad sacab igula sii dhiirigelisaan markaas waxaan diyaarad u mahadcelinaynaa jaamacadda burco oo uu runtii ka mid yahay oo barnaamijku marti ku ahayd iyagana waan u mahadcelinaynaa maamulka iyo ardaydaba barnaamijkuna aad ayuu ugu mahadcelinayaa insha allah maaha markii koowaad noqon maysa ayaan ku leeyahay ood ka soo qayb gasho marar kale ayaa ku rajaynaya inaad ka soo qayb geli doonto barnaamijka cusbaab waa hagaag daawadayaal waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka kasmaal waxaa halkani qofkii ugu dambeeyey ee ka soo qayb gala barnaamijka uu ahaa cabdikhaaliq oo ka socday magaalada burco ee xarunta gobolka togdheer islamarkaasina si gaara uga socday jaamacadda burco islamarkaasina barnaamijka ay jaamacaddu ku casuunayd waynu u mahad celinaynaa maamulkeeda iyo ardaydeeda jaamacadda iyo cabdikhaaliq masaafada uu barnaamijka usoo socday waxaan jecelahay barnaamijka intaana soo xidhin inaan halkan ka sheego su'aalo hore oo barnaamijyadii hore aanu halkan dadka ku weydiinay dadkii fariimaha noogu soo jawaabay maalintii koowaad ee barnaamijka ayaan jecelahay inaan halkan idin ka sheego ciddii ku guuleysatay oo shirkaddu ay ugu talagashay inay ugu shubto abaalmarin dhinaca internetka ah oo telefoonkiisa qofkaasi loogu shubi doono qofka lambarkiisu uu yahay eber 6511899 ayaa ku guuleystay abaalmarintaasi oo ah deeqa cabdillaahi cali deeqa cabdillaahi cali qofka labaad ayaynu halkan ka eegi doonaa ee ku guuleystay isaguna oo ah cabdifataax oo sita lambarka eber 6547926 waxay ahaayeen qaar ka mid a dadkii ee ka soo jawaabay fariimaha aanu halkan runtii su'aalaha aanu uga weydiinay ee dadweynaha loogu talagalay way mahadsan yihiin waxaan la soo xidhiiri doonaa shirkadda abaalmarintaasi shirkaddu ay ugu talagashayna runtii waa loogu shubi doonaa waxaan jecelahay su'aashii dadweynaha inaan halkani aan barnaamijka ku soo xidho oo halkan aan idinka weydiiyo su'aashu waxay noqon doontaa sababka ay reer miyigu wax ku gurtaan waxaa laga sameeyaa sababka ay reer miyigu wax ku gurtaan waxaa laga sameeyaa ba jadeerka ba jadeerka ta duyac ta duyaca ja geedka xaangeyda xa jeerinka su'aashaasi waa su'aashii dadweynaha dadku waxay fariin ahaan uga soo jawaabi karaan 8-8 ayay fariimaha ku soo diri karaan waa hagaa guud ahaan badaa wadayaal waan idiin mahad celinaynaa meel kasto aad ku sugan tihiin iyo xilli kasta idiin tahay si gaara aan ugu mahad celinayaa dadka iyagu goobta ku sugan ee barnaamijka ka qayb qaatay iyo dadkii sidoo kale halkan aan su'aalaha ku weydiinay barnaamijka kasmaal anigoo ah saciid aadan jaamac oo barnaamijka idinla socodsiinaya intaynu daawadayaal habeen dambe aynu ku kulmi doono 9 habeennimo barnaamijka dhammaantayo iyo dhammaantiinba waxaan idinkaga tegaynaa rabadaan kariim salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu nabadeed.